وفد وهجامين يتليها عيدا كدولك حوق دلك الصوماليات جنرال محمد تهليل بيحي أي واحد ما أنت أي قارن مقالة بلد وين حرونت قبل كهيرانا تليها أي وفد جيس أي واحد هالكاسي كسود ويا جدوبي كحجين كسياسة دي مالية قبل كهيرانا أبو كر عبد الله مادي حبنا كترسن معمول قبل كهيران يسراكيش عيدا مدى أدمي سي هالكاسي كسودنا وجيت كسفر كسراكيشنا أي واحد لغو شيغي أي مقالة بلد وين قاري inay ka qayb galaan howlgalka ka dhanka ah ururka al-shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan loona dhiirigelin lahaa sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee jiida hore ku suganaa gudoomiye ku xigeenka siyaasada iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maade ayaa saraakiishani waxa uu warbixin ka siiyay xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah al-shabaab ee maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeya ee talaha ciidanka dhulka Soomaaliya ee General Bihi iyo saraakiisha kale oo la socota waxaan leeyahay si bilaar u soo dhawaado gobolka Hiiraan saa maalmaha la socoteenba ee waxaa ka jiray dagaalo oo maaratay uu hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay ee saraakiishan hadda noo timid maanta aadan ugu faraxsanahay imaadsooda waxaan u maleynaa ay damcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba waxaan leeyahay soo dhawaada kusoo dhawaada gacmo furan saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in shabaab meelaha qaar atiniinkii hurmuud ay qarxiyeen meelna ay ka jireen meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodii oo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oo biyaha kacabi jireen way qarxiyeen maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed marka ilaaha naga qabtaan leenahay annakan insha Allah gacan bir aan iska qaban doono haduu ilaahay yiraahaa taliyaha ciidanka lugta General Bihi iyo saraakiisha la socota ayaa sidoo kale inta ay halkaasi ku sugan yihiin waxa ay kulamo la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka aadmis ee halkaasi ku sugan si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka al-shabaab marin cali noor maariza CBA TV muqdisho